dadkii waa nala ka gurtay, ardintii waa nala ka gurtay, walaalayaal waa meerkay waa maqan yahay, wallaani waa maqan yahay, walaalayaal waxaan ka cusaynaa hooyo soomaaliya haddaan nahay inaad nala eeyseen, inaad nala baroor diiqdaan, inaad noo gurmateen wixii wacdarada ilmada ilmaawdiinka muslimaantoo dhan. Walaalayaal waxaan ka cusaynaa in waa la gatay ilmahooda, waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka cusaynaa qorqoor cabdiqandiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheenna dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan abaalaynaa inaysan mawaadir aan ahayn, inaan hooyo soomaaliyeen aan ahayn, inaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel walba adduunka daafeed ka joogtaan. Waa anigu ah Shacni Baby channelka daawanaysidna waa Shacni Filmis. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkayga, subscribe, saar, share, garee, comment, like. Waan idin xiisay cabaara kala maqneen, laakiin si walba ha ahaato waa idin soo laabanay. Anigu Facebook iyo YouTube-ka iskata daawanaya waxaan arkay muuqaalo aad u badan oo goosgoos ah iyo kuwo inta badan wariyayaal ay ka hadlayaan. Insha allah haddii ilaahay idinmu, waa idin soo dhex gelinayaa haddii aad aragtay iyo haddii aadan arkay. Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sana, meel aan ku sheegna ma naqaano. Waxaan ka codsanaa dowladda galmudug, waxaan ka codsanaa muwaadiniinta galmudug, waxaan ka codsanaa intii islaama maqalkeena muuqaal dhegaysanaysa, wiilashaenaas waxaa nala sheegay in la tariya la geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale badan, in tababar meel kalea loo dhigo laakiin la miraayay, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayay oo lagu jirdilay. Waxa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sababkaan ula baxay, wiilkaasi waa baabeen baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka soo sawarsiiyo yaa walaalayaal. Muuqaaladaas oo aad iyo aad ugu calool xumaada, wallaahi markaa fiirsanaya waa dhammaystiri kari waayey. Even xataa sheekada seetaha xataa way iiga dhiciweysay, because hooyo soomaaliyeeda oo inaysid markaa aragtid waa dareemi kartaa xanuunkeeda. Hadirtaan anigu Facebook iska dhex wareegayo iyo YouTube-ka waxaa arkay muuqaalo hooyooyin soomaaliyeed u oynayaan oo banaanbaxayaan oo ku dhawaaqayaan wiilasheena waa la baabiyey, wiilasheena waa la laayay. Horta soomaali meel walba joogto gacmaha isqabsada, wax walbaa tihiin isku jeclaada. Tan xigto horta hooyo wiilkeeda intii ay dhashay maxaa la dhihi jiray wax bartay, ee barbaarisay, ee u niyootay in uu ka mid noqdo militariga ama ciidanka dalkiisa difaaci lahaa oo dowladda iyo dadka iyo diintaba wax u qaban lahaa oo biri dadkiisa hadii lasoo difaaca wax u qaban lahaa. Hooyo u niyeysatay oo isleheed cunugaaga biri marku kuusoo tababarto uu ku imaado asagoo kaalisk arag ah oo dalkiisa wax u qabanaya, markaa aragto ku farxaysaa niyeysatay oo u niyeysatay inuu soo tababarto. Horta waxaa calool xumo ah in loo soo sheego in meedkiisa xataa meedkiisa xataa meel ay ku sheegin maanta, dhaawiciisa meel ay ku sheegin, hadalkiisa meel ay ku sheegin. Dee moogtahay horta mar walba waxaa fiican horta in laisku duubnaada fiican. Ani ahaanteyda aad iyo aada ugu xumaaday markaa muuqaaladaas arkaan soo kacay YouTube-ka inaa isjajafo duubo oo walaalaheena inaa u duceyno oo maxaa la dhihi jiray hooyooyinka soomaaliyeed murugta la qaybsano oo dhammaanteena aan u wada duceyno hooyo walba maanta cunugeeda laasan in uu ilaahay u sahlo. Tan xigto dowladda soomaaliya waxaa ka codsanaynaa horta mar walba sanad walba inay balaayo ama dagaal ama qurun uu nagu bilaawdo ma fiicno. Sanadkan bilaawgiisa khayr ilaahay hanooga dhigo, dhammaadkiisana khayr ilaahay hanooga dhigo. Dowladda soomaaliyana waxaan ka codsanayaa hooyooyinka soomaaliyeed in laga ooyinin, hooyo soomaaliyeed in ilinteeda dhulka lagu dhibcinin. Soomaaliya waxay horta ugu kaceyso ama dhibaatooyinka ama nabadda ee ugu dhiclaadaa waxay tahay hooyo soomaaliyeed ilinteedoo dhacday baa guweysan fahanti. Horta dadkii dee waxaa ahayn oo damiirta lahaayo oo maxaa la dhihi jiray markii hooyo ooyineyso ama hooyo caawo isxumeynayso markaa aragno waa u damiir, waa u damqan jirnay ama waa u nixi jirnay. Haba ahaataba hadda waxaas ma jiro, waqti hore ahayd. Ha laga soo tago horta hooyo walba waxaa leeyahay oo maanta cunugeeda laasan ama cunugeeda ka maqan ilaahay ha kuu sahlo. Tan xigto waxaa leeyahay adkayso, insha allah haduu ilaahay idmu uu nool yahay waad helaysaa. Tan xigta waxaan ka codsanayaa dhammaan dowladda soomaaliyeed nooc walba ha noqoto meel walbana ha joogan, dowladda soomaaliya waxaa ka codsanayaa in dhallinyarada waa indhaha dalka, dhallinyarada waa indhaha
إن دت كنا مرول بين الإلالي ولا دوره ده عنو كمان تصاب حواشان يتوينجر أم لحي يتوينجر أم سديت يتوينجر أم لو تنجر بعدي قرط الله ديريو أم عنو كمان تصاب حيا وهم له وسلاي ما تدلك وح وقبو دت كا الدفاع هامله يعني إن هذي ما أنت دواتوني لوجيست تنحكتو أنا وحاول يا بنا هبا أو إلى هذانا شوي دينا أو إلى هذانا أم فهمي لا هاي إن خوف صوماليه أو دلكي سلوكته وبركره أو دلك لو عسرية صنو هاي جلس سلوكين كره توبر إن ويتوبي أم إلى ترى يا ودقال أتوه أم توبر أتوه هذانا إسلا يجي لوبا بيه ماشى دور كل لوبا يه دل دلك عليهن درين كجوكوا هاي أنا هو ميلتري هن وعسكر هن أو ما أنت إن شقي صنو أو محلي جري قرب رات إسكا هوا دبتو يمكن هو هاي سمو دريم كرنا وازيد هدي أو دلنا يرتا هاي هو إذا أبها لجوجين وحكو دريلا عين لهنو وتكت دل كسينا ميلترني مسو برتيت أماد أسكر إنا دل كاك دفاع درتيس وتكت دل الشيء هدي لو قدي لك برنا عمل هو شقيستو عمل هو إنا أي إسمه وتقال تكري أم حرمت أي إسك كين حجنا دي ما ت سومالي يو تكريا ما محارق إذا قال هو إسكتو هيلنا يعني محانا جنو ديدنا إسكو هيلنا محانا جنو ديدنا إسكر بيستجنو محانا جنو ديدا إنا وحوة قبصنا نهارتا وح هل كان هو دعيني نا عنو والبو أما ويلكستو أما قفل بو إسلامي أو دواتي سن أما كربه صورتينو إلهي كدل قادو تنحكتو هو يو ينك سومالي عطسي قد هلا تحقليو ورمانتو وعدو يبرين وآخرو هوين سومالي عطسي وده لا تحقليو هوي والبمان تعابنيسو بلاشكو معابنيسو قف بيركي سمخان ودريمي كرتاع نسيدو كالهتو هدي مانت اذ إلمهاجا يدالكو كوجوغن إلمهاجا ديبداه كنوليهن وحكو برانايان اما يكو راحيسانايان ها اسديهن إلمهاجوكا إلمهاجا نوليشي كجران اي عروت سومالي دون كجران عنو قول با سوماليات كان رفات كان رفات سان اي كان كلابا واسكو ميد مانتا كما حكو تريدوني لها اوك مارك قفل با مانت سوماليه او ديك سومالي كجروحان لايه هاي كعا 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 ان بنام بحا او داقا لما حقوق دينا دعصدا حقوق دينا ان هادلا افكا يعني لقابنين تنهيبتو ان دمان وحكو بورينا يا دلان يرادا ان دورت ديرنان وحالا ايجرتو ادونقا هاد جير ولاي والايا بني هاي because waxa maqalaysa qof aan la cunay qof nool aan la xaday qof aan la qashay qof aan la afduubtay qof aan la kufsaday imagine dalkeenii hooyo ka waran hadii qof intii afku wax laga saaro gaari lagu rito gabadh intii la kufsado meel iskaaga tuuro tan igto cunuga adeeg ku dirsatay safara u dirsatay adeegii ku doonay cunugii adeeg kuugu maqan daf waa wala daf cunugii kaliya laga la baxay marka walaalayaal waxa sarta wax macquul gal ma aha dalkeena ilaa hadda bismillaah oo rafaad iyo dhibaato ku jiro ilaa hadda nabad akee laanahay haddana dadkii in lagu darsado dadkii la cuno ama dadkii jirkoodi laga ganacsado ama xibnahooda xibin kamid ah taasi mid loo dul qaadanaya ma aha waxaasina wax fiican ma aha ده وحاس لايهاي واس قرب صندونا إن شاء الله وان دينا ودن كينو نواد واتق دونا وانا عرك دونا تن هاد جرتنا إلهي حالا أوكيانو تن هاد جرتو وحال اسكو قرب سنكرا دولة سوماليا بليس عم بليس لان يرادهاس هو يوينك سوماليا تيدي او اينا ينواد عركتين سيدي او على انقرح كلال كسوحي او تاقين ينقرح ذا مدريما ينعنو جيدا او موقضو وحالو باهاي هاي inaad garab istaagtan waxa loo baahan yahay in hooyo Soomaaliyeed ilinteeda dhulka aysan ku dhicin adigaan maanta kursi ku fadhiisid ama xilka haysid waxa xilku u qabtay waayaga madaxooda waxa xilku ugu fadhiisid maanta inaad dadkaaga wax u qabtid ma aha inaad jeebkaaga buuxisid ma aha qof walba Soomaali maanta kursi ku fadhiyo kala ma kala saaraya aniga madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu weynaado ee inta ku wada xigtaba waxaan ugu baaqayaa in dhalinyaradaas dhibaateysan ee duurka ku daadsan ee qaarna dhinteen qaarna dhooliin qaarna dhaawacay qaarna jildirka lagu hayo in ay wax u qabtaan in ay raadiyaan ayaga dawlad ah maanta hooyo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlayso qayliso oo maanta saxaafada warbixin siiso arin xal yar u keeni kartaan xataa maanta qofkaaga hadii uu dhintimeedkiisa hadii aad aragtid xataa waa ku qanciyaysa please and please waxa idin leeyahay ilmahaas ama dhalinyaradaas tababarka dawladda Soomaaliyeed ay u qaaday maxalladii jiray
ayaga Itoobiya ugu rideen ee la taraya iyo xabashi isdagaalaysa anaga Soomaaliyana waxba naga gelin Ilaahay soo badbaadiyo inta cadaw u heesto in inta dhibaatooyinka ku jirtan Ilaahay ka saaro qof walba maanta qalbi xumo ku jiro ama calool xumo heeso ama uurkiisa wax xun ku jiraana Ilaahay ka saaro dhamaantiin waxa idin leeyahay isgarabsada Soomaali walba meel walba joogtana garbaha isqabsada in horto hadalka badan ma sii wadi karo waxaan rajaynayaa muqaalkan inaad share gareysaan waxaan rajaynayaa in dhamaantiin aad isgarabsataan meel walba Soomaali joogto insha Allah waxa uu muqaalkan muqaalkiiga ayaan isku soo noqonaynaa nabada waa nolol noloshana waa macaan wax walba Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay nasiiyo bye bye guys waad in salaami dhamaantiin